kusoo dhawaada warka fiidnimo macalinsiidamaydii fadlan haddii anagu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo arbaca ah khamiis ay soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya ciidamada nabad sugidda qaar ka mid ah oo gadooday islamarkaasina sameeyey in ay waddooyin badan xirtaan magaalada muqdisho hase haatee ciidamada nabad sugidda ka tirsan oo la geeyey daynil islamarkaasina 9 qofood ahay ayaa 3 bari lacag mishaari la siinay islamarkaasina maanta gebi ahaanba waddooyinka qaarkood xirtay hase ahaatee jidka madaxtooyada gala iyo qaybta nabad sugidda ayay xirteen islamarkaasina fahad yaasin ayaa xaqoodii duudsaday fahad yaasin ayaa xaqoodii ku tuntay islamarkaasina godood xooggan ay magaalada muqdisho ka sameeyeen ciidamo sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ayaa maanta xiray waddooyin ka mid ahay magaalada muqdisho gaar ahaan waddada aqalka madaxtooyada laga galay islamarkaasina si weyn halkaasi isku socodka u hakiyey ciidankani oo tiradooda lagu sheegay ilaa 9 askari balse aan tiro ahaan sidaasi u muuqan ayaa waxa ay sida ay sheegeen ay ka cabanayaan mushaar la-aan muddo 3 bilood ahay taasoo ku riixday inay xiraan waddadaasi islamarkaasina gebi ahaanba magaalada muqdisho ama waddooyinkii ay xireen isku socodkiiaad u hakaday ciidanka ayaa hakad geliya dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee waddadaasi ha yeeshee ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xaaladaasi lagu dejiyo islamarkaasina xaqoodi la siiyo mid ka mid ah askarta ayaa sheegay in 1 June ee sanadkani la geeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Daynila kadib markii ay tababar soo dhammaysteen hub iyo dareysna loo qaybiyey waxa uu sheegay muddadaasi inaysan helin wax mushaar ahay taasi oo uu sheegay in ay ka dambeeyaan caruur ehel iyo qaraabo askarigan oo la hadlayay Dawson TV magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in loo sheegay inaanan wax xaquuq ahi loo haynin laguna wargeliyey inay halkaasi isaga tagaan macquul miya ayuu yiri dareys ayaana la siiyey hub ayaa nagula hubeeyey 3 bilood ka badan ayaan waxaan joognay meel cidla oo duur ahay waa duurka Daynila garoonka ku yaalay islamarkaasina halkii aan kasugu weynay xaquuqdeena waxaan idhi iskaga baxa meesha yeeli mayna ayuu yiri waddadan ayaan sii xiraynaa inta xaqeyna nagala siinayo warar qaar ayaa waxaa sheegaya xarunta nabad sugidda nisa waxaa jooga Fahad Yaasin dhinaca kale maamulka shabeellada hoose oo 2 sabab ku diiday in afgooye ay ka qayb gasho tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan maamulka gobolka shabeellada hoose ayaa si cad u diiday in koox ku ciyaareysa magaca degmada afgooye ay ka qayb gasho tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyagoo cuskanaya 2 sababood guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray si cad ugu beeniyey wuxuuna sheegay in koox degmada uu mas-uulka guud ka yahay aysan tagi doonin magaalada Muqdisho guddoomiyaha wuxuu sheegay in gobolka Banaadir ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhanka soodinta ahi oo ay weli isha ku hayaan sidoo kalena wuxuu qiray inaysan jirin wax xiriir ahi oo lala soo sameeyey si kooxda degmada afgooye loogu daro tartanka loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir waxay sanad walba qabtaan tartan loo qabto 17 degmo ee gobolka Banaadir balse waxaa sanadkani loogu soo daray degmooyinka Balcad oo ka tirsan shabeellada dhexe iyo afgooye oo ka tirsan shabeellada hoose isku aadka tartanka waxaa la sameeyey shalay afgooye waxay ku jirtaa gruub A iyadoona kula miday san xamar jajab kaxda xiliwa iyo kaaraan si kastaba haatee guddoomiyaha ayaa facebookiisa ku soo qoray waa ayaan darro iyo iska horkeen bulsho in degmada afgooye lagu daro isku aadka tartanka degmooyinka muqdisho maamulka Banaadir horey waxa uu sameeyey dhacdooyin la xiriira sohdimada 2 gobol oo aan weli indhaha ku hayno ayuu yidhi maamulka gobolka Banaadir ma jiro xiriir uu inaga nala soo sameeyey oo la xiriira arrintaasi waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin koox kubadda cagta ahi oo ka socota degmada afgooye kana galaysa tartanka muqdisho dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab islamarkaasina uu ka howlgelayay deegaano ka tirsan gobolka jubbooyinka ninkani oo lagu magacaabo farxaan maxamuud xasan ayaa xeer ilaaliya maxkamadda waxa ay sheegtay in uu ka mid ahaa furahayayaasha xabsida sida gaarka ahi ay u maamulaan al-shabaab sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ku eedeeyey farxaan in uu ka mid ahaa abaabulayaasha weerarkii saldhigga Maraykanka ee ku leeyihiin Kenya ee Mandabay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maxkamadda ciidankaasi sheegtay in uu isku soo dhiibay halkaasi oo ku markii hore kaga biiray Al-Shabaab hase yeeshee uu bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo ururka Al-Shabaab guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan degmada Beled Xaawo oo maxkamadayntu ka dhacaysa ayaa sheegay inay dembiga lagu soo eedeeyey Farxaan Maxamuud uu yahay mid sax ah islamarkaasina maxkamadda ay ku riday xukun xabsi daa'in ahi isagoo haysta racfaan ku siman muddo 30 cisho ahi
xoog xasaasiya odayaasha beelaha hawiya oo soo saaray digniin culus isla markaasina u hanjabay madaxweyne farmaajo sheegayna in dalka uu xukuumad la'aan ama ra-iisal wasaare la'aan uu yahay halkaasina ay ka maqan tahay saamigii beelweynta hawiya si kastaba ha ahaatee sheegayna in cadaalad loo raadiyo gabadhii xamar lagu qabsaday waxa uu yidhi dowladdii waa isku qasan tahay doorasho waa inay dhacdaa beesha hawiya odayaashooda oo iminka dhiig isku yeelay kulan ay muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha hawiya ayaa laga soo saaray war saxaafadeed kaas oo ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyagoo wax laga xumaado oo aan la aqbali karin ku tilmaamay in muddo ku dhow 2 bilood uu dalka ra-iisal wasaare la'aan yahay islamarkaasina halkaasi saamigii beelweynta hawiya gebi ahaanba uu maqan yahay sidoo kale waxa ay odayaasha dhaqanka beelaha hawiya si adag uga hadleen kufsiga iyo dilkii dhowaan muqdisho loogu geystay marxuumad xamdi maxamed faarax allah u naxariistee tacadiyo kale oo ay ka dhacday magaalada muqdisho aada u fara badan iyo ardaydii gobolka banaadir ee ku dhacay imtixaanaadkii dowladda oo ay sheegeen in halkaasi siyaasad loo sameeyey guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelweynta hawiya nabadoon maxamed xasan xaad oo ugu horeyn gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in doorashada soo wajahan aan la fududaysan karin ka odayaal ahaan ay ka go'an tahay inay door weyn ku yeeshaan doorashadaasi iyadoo kursiga hawiye maqan yahay ayaa go'aano la iska gaaraya waxaan ka digaynaa waxyaabaha muranka dhalinaya waxaan kaloo la yaabannahay in gobolka banaadir 7800 arday ay dhacdo waxaas lama qaadan kara ayuu yidhi waxaan qarsan karnana ma ahan in waxbarashada la siyaasadeeyo ayuu yidhi nabadoon xaad nabadoonka ayaa intaasi ku sii daray annaga xilna raadin mayno xilna nalaga qaadi maayo balse bulshada iyo guud ahaan dalka iyo dadka waxa u roon ayaa naqaanaa daladeennuna waxay noqon kartaa mid mudan in laga faa'iidaysto ayuu yidhi afhayeenka beelaha hawiye nabadoon cabdinuur axmed diiriya ayaa yidhi waxaan leenahay madaxweynaha ardaydii imtixaanka lagu riday ee duruufaha kala duwan wax lagu soo baray waa kuwii kugu farxay oo maalintii lagu doortay oo kuu soo bannaanbaxay iyaga waalidkooda iyo macalimiintooda oo waddada socda maanta inaad ku fiirsato iyagoo dulman waa nasiib darro ayuu yidhi sidoo kale waxa ay ku baaqay in si deg dega loo soo qabto dadkii ka dambeeyey falkii kufsiga ahaa ee naxdinta badan ku abuuray ummadda soomaaliyeed gabadhaasna dabaqa laga soo tuuray si kastaba ha ahaatee waxa ay sheegeen in cadaaladda la horkeeno dhinaca kale war farxad leh galmudug oo soo bandhigtay nin ku eedaysan kiiskii xamdi oo ciidamadu qabteen isla markaasina afkiisa waxyaabo qaar ka qirtay wasaaradda amniga galmudug ayaa shaacisay in ciidanka amniga galmudug ay xalay abaaro saqdii dhexe ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan eedaysane maxamed ibraahim cusmaan 24 jir ahi kaas oo ku dhuumaalaysanayay guri ku yaala magaalada cadaado eedaysane maxamed ibraahim ayaa lagu tuhmayaa inuu ku lug lahaa kiiskii kufsiga iyo dilkii ahaa ee marxuumad xamdi maxamed faarax loogu geystay hoteel ku yaala degmada waaberi ee magaalada muqdisho 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga galmudug ee magaalada gaalkacyo wiil dhalinyaro ah oo xasuuq wadareed ka soo geystay duleedka magaalada muqdisho wasaaradda amniga galmudug waxay bogaadinaysaa dadaalada ciidamada amniga iyo taageerada ay shacabka galmudug la garab taagan yihiin ciidamadooda ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga si kastaba ha ahaatee wiilkani ayaa waxa uu sheegay gabadha inuu jaceyl ka dhexeeyey isla markaasina uu la ballamay hoteelkana yimaadeen kadibna waxa uu yidhi musqusha ayaan kabaheeda ku galay musqusha markii aan galay kadib markaan soo baxay gabadhii waan waayey ayuu yidhi sidaa daraaddeedna gabadhii dabaqa ayaa iska soo tuurtay waxaan u imid milkilaha hoteelka waxaana ku yidhi war gabadhii ayaan la ahee kaal ila raadi markaasuu yidhi gabadha waryaa lagu dilina meesha iskaga baxso sidaas ayaan ku soo baxsaday taasi ayaana macquul ahayn lana qaadan karin qof miirkiisa qaba islamarkaas inuu dabaqa iska soo tuuro waxay samayn kartaa oo keliya inay hoos u soo dogtay islamarkaasina qaylo dhaamiso amaba haddii ay ka cabsato in la kufsado in ay hoteelka ka soo degto hadalkaasi ayaan la qaadan karin islamarkaasina maxkamadda muqdisho ayaa loo soo gudbinayaa wiilkaasi dhinaca kale xildhibaan sheegay inay dano siyaasadeed laga leeyahay kufsiga iyo dilalka dalka ka dhaca xildhibaan nuur siido baaba oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in kooxo abaabulan oo leh dano siyaasadeed ay ka dambeeyaan kufsiga iyo dilalka ka dhaca dalka xildhibaanka ayaa sheegay inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo dadka u doodaya in la meel mariyo sharciga jinsiga oo ka hor imaanaya diinta iyo dastuurka dalka iyo kufsiga soomaaliya ka dhaca sida uu hadalka u dhigay
waxa uu yiri waa la abaabulaa kufsiga, waxaana lagu bixiyaa lacag aad u fara badan, xataa dadka dembiyada gala in aan la xukumin darteed lacag fara badan ayaa lagu bixiyaa, waana in lala xisaabtamaa dadka ka dambeeyo, ayuu yiri Xildhibaan Nuur Siidow oo la hadlay warbaahinta gudaha Muqdisho. Markii uu qof kufsi geysto waxaa daba jooga, ayuu yiri, koox aan la aqoonsanin oo lacago aad u fara badan haysta kuna dadaalaya in aan la xukumin qofkaasi, soo ku caddayn mayso in lacag lagu bixiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xildhibaan Baaba. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qaba in lacago ay hay-ado shisheeye ku bixiyaan kufsiga si loo meelmariyo sharciga jinsiga oo si weyn uga hor imaanaya diinta Islaamka, kaas oo ay si kulul uga hadleen guddoomka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma jirto wax caddayn ah oo taageeraya hadalka Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo muujinaya in kufsiga ay ka dambeeyaan koox abaabulan islamarkaasina malaayiin dollar ku bixiso. Si kastaba ha ahaatee, keligiis ma ahan, dad badan ayaa sheegin arrintani siyaasad ee ka dambeyso, maadaama carruurta la kufsanayo, haweenkana la kufsanayo ay soo bateen waqtiyadii u dambeeyey tan iyo markii sharcigaani la meel mari rabay. Si kastaba ahaatee, sharcigaani ayaa iminka la doonayaa in si qasaba lagu meel mariyo ama lacag lagu meel mariyo.